kulan wanaagsan ismaqal haboon mar kale saaxiibey lamaanti meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah aan kaga hadli doono arrimaha ugu dambeeya dalka Kenya ee ka soo kordhay taa oo la xiriirta dhanka Soomaalida iyadoo aan ogeyn in Soomaalidu sanadkan ay ahaayeen kuwa iyagu mudnaan weyn laga siiyay dhisidda dowladnimada dalka Kenya ee madaxweynaha shanaad loogu doortay William Samoei Ruto ka oo abaalmarinno dhinacyo badan la siiyay marka laga hadlayo magacaabista xilalka mas'uuliyiinta Soomaalida ku matalaya dowladda waxaa jirtay in markaasi hoggaanka sare ee waaxda dambi baarista DCI da loo magacaabay nin Soomaaliyeed iyadoo ay ka soo wareegeen wax ka yar 48 saacadood ayaa isbeddel dhinacyo badan waxa uu markaasi kala sameeyay kala tashina uu kala yeeshay madaxweynaha sidii looga saari lahaa wax ka mid ah DCI da taa oo iyadu ahayd ee gunta ugu sarreysay marka laga hadlayo dhibista Soomaalida iyo waliba afduubka loo geysan jiray qaar ka mid ah culimada kuwa oo ku noolaa dalka Kenya. Haddaba taliyaha guud ee waaxda dambi baarista waa ninka lagu magacaabo Maxamed Amin Ibrahim ka oo isagu hore u soo noqday mas'uul ka tirsan waaxda arrimaha gudaha booliiska dalka Kenya iyadoona ugu dambeyn tartan uu galay booskaasi ku guuleystay sida aad ku daawateen barnaamijyada ni hore ayaa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ka oo looga in doorashadii madaxtinimada uu ku guuleystay ay Soomaalidu ahayd kuwa xagal daaciye marka laga hadlayo siinta codadka iyadoona intooda badna ugu shubay ka hadlidda marka ay timaado doorashadii madaxweyne in Raila Amolo Odinga ay siiyeen. Laakiin Ruto inta badan isagu ololihiisa iyo waliba marka uu hadlayo ku sheegay inuu yahay nin isagu qalbi saafi ah isla markaana aan sameynin wax markaasi ka argoosya ayaa Soomaalida taa beddelkeeda inaysan u codayn ugu beddelay in xilalkii ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo dalka Kenya ku wareejiyay iyadoona laga xusi karo wasiirka difaaca qaranka Kenya taliyaha ciidamada booliska dalka Kenya waaxda dambi baarista iyo waliba afayeenka waaxda warfaafinta madaxtooyada oo Maxamed aniraahde Maxamed Xuseen isagu Xuseen Maxamed isagu noqday taa oo ka dhigaysa in Soomaalidu ay isbadayaan awood marka laga hadlayo iyadoosan dadka qaar aysan aaminsanayn inuusan ku helin markaasi ololo ay qayb ka ahaayeen laakiin dadaalkooda iyo waliba kartidooda ballanka baxa lahayn ay u suuragelisay iyadoo la xasuusto in madaxweynaha William Ruto uu ka helay garab weyn marka laga hadlayo xilliga isku dhacee madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo qorshihii dhicisoobay ee lagu doonayay beddelitaanka dastuurka dalka Kenya ee programkii BBI da taa oo Aadan Barre uu garab weyn ku siiyey madaxweyne ahaatan talada haya taa oo ay markaasi aadeen maxkamad ugu dambeynna ay ku guuleysteen Ruto oo isagu ah nin markaasi qadiyad ahaan waxa uu aaminsan yahay ku ixtiraama qof walbana sida uu isagu aaminsan yahay ayaa markan waxa uu sameynayaa dadaalada hadba waxa waaxda DCI da oo iyadu marka loo soo gaabiyo Director Criminal Investigation iyadu markaasi laga saaray waax hoostaga jirtay taa oo lagu magacaabo SSU Special Service Unit kuwa oo iyagu ku caanbaxay inay markaasi afduubtaan dadka looga shikiyo kooxaha argagixisada iyo weliba in markaasi wax amniga dalka Kenya liti kuwa iyagu markaasi ka qaadan jiray iyadoona inta badan dadkii lagu waayay waaxdaasi ay qaateen ugu badnaayeen Soomaali ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Amin Ibrahim ayaa markii la magacaabay kadib waxaa madaxweynaha dalka Kenya amar uu ku siiyay soo jeedinna uu ku lahaa in gabi ahaanba laga tirtiro waaxdaasi DCI da hoos imanaysa ee Special Service Unit. Haddaba waaxdaasi waxa ay qaabilsanayd awoodda markaasi ay u siinayso Soomaalida in iyagu si gaar ah u maamulaan DCI da ayaan isla faaqidi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale barnaamijkeenna waxaa inoogu martay alaabana nala falanqeeya arrimaha dalka Kenya Abdiraxmaan oo soo indhiindhay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, balse intaan uguda gelin falanqaynta waxaan ka codsanaynaa saaxiibada nagu cusub inay ka mid noqdaan si ay u helaan xogaha ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka Kenya iyo caalamka intiisa kale oo barnaamijkaanu idinkaga diyaarino halkan idinku soo gudbina channelka subscribe inoo saara muuqaalka la wadaaga saaxiibadiina idinkoo u marinaya mareegaha iyo baraha aad ku xiriidhaan warbixinadana aad isku dhaafsataan channelkana aad markaasi muuqaalkiisa sii share garaysaan. Soo dhawow Abdiraxmaan, waan kaaga mahadcelinayaa in aad waqtigaaga qayb ka mid ah na siisay, bal soo dhawow waaxda laga saaray DCI da saameynta ay ku lahayd Soomaalida dhibka ay ku hayeen cidda markaasi iyadu madaxweynaha ka taragelisay arrimahan oo dhan, bal maxaan kala soconaa?
een marka hore aad iyo aad u mahadsantahay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto amar uu siiyay Maxamed Amin oo ah een ninka uu weyn mise uu ka taliyo DCI-da ayaa waxay hawada ka saareen SSU SSU waa qayb ka mid ah een DCI-da kuwaasoo loo adeegsan jiray in ay xasuuqaan mise laayaan shacabka een Kenyaanka waxayna aad u laayeen shacab fara badan oo Soomaaliyeed waxay xasuuqeen shacab fara badan oo muslimiina waxaan ognahay in een Tana River waa wiga River oo ah wiiga aad ku weyn dalka Kenya in marar badan laga helay meed fara badan oo Soomaali ah teeda kale waxaan xatoosnaa in isbuucii la soo dhaafay aan yiraahdo bili la soo dhaafay in wiiga la yiraahdo Yala laga helay ku dhawaad 70 meed oo laga helay kuwaas oo ay u badnaayeen muslimiin sidoo kale waxaan ognahay in muslimiin fara badan oo u dhashay ee ismaamulka Mombasa iyo sidoo kale ee gobolka Xeebta in ha laamu iyo sidoo kale gobolka Xeebta idil in lagu leeyay muslimiin aad u fara badan kuwaas oo ilaa iyo hadda aan ogeyn cid laysay ee madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto mar uu la hadlayo saxaafada ayaa waxa uu sheegay in uu amray Maxamed Amin in SSU uu kala diro maadaama ay loo adeegsan jiray in ay xasuuqaan Soomaalida iyo sidoo kale shacabka ee muslimiinta ay ku nool dalka Kenya وهجاج واد ما سنتها عبد الرحمن ففهمت كود محمد أمين وها وكمد أحاسيدا نقصونا سحبنا أي داودين برامشدا عن كديارني جدك الله صرح إنه هلك قبته قدام بيننا مدحينها ومركز سيء سومالي ذا إن روتو يسوع منو وليبا هذا سنسيتيف كا مركز لقاه الله يدي سي أيضا وزارة الدفاع قرنك كينيا ومركز جنت سر أمنية قرنك سومالي أيكو ذا أمني محيط هاي سامينتا أما مركز تلعب ذا وو أمني سومالي ذا إن حلال كاس قبطان إن مركي ومجابي نكلا يراد محمد أمين ونودي بلي سي أيضا إن شعب كينيا كمركي بوا وحب لابن إن سوق إليان مس إدغال قادان مدحينا يجو شيء إن أمان كدلك كينيا وقعنتا أقولنا يا سوماليدا وحيك شايفين إنه إن كينيا هذا اللي ورق دون توك واحد كده قالن تدل كسوماليا إن مدام سوماليا دل ككينيا أي أدل لغة عبسطه إن Kenyaanka aad ayuu wax xamaaqeen weena ka naxeen in Soomaaliya gacanta loo galiyo DCI qaar kood ayaa sheegay in baasaboorka ee Kenya ay Soomaaliya se ay rawan ka yelan doonaan maadaama hadda DCI-da ay gacanta ku hayso qof kasta oo doonayo in uu helo baasaboorkaasi laakiin Maxamed Amin in loo dhiibo DCI-da waa wax uu qalmo maadaama uu soo maray jagooyin noocan ah ka hor inta loo dhiibin jagadani wuxuu ahaa ninka ka taliya waaxda arrimaha gudaha ee booliska sidoo kale mar wuxuu ahaa taliyaha CID CID waa ka hor انت اللي ساي نقولين انا لاح واحدة مبارستا إن وح هجرتي C I D يا اللي اللي هجري وح حسوسا إن وقت كينيا كده عضيق لا صدى سنوات كلها وضع كل تدواذي نكلا جرا دوم محمد أمين وحو أدينا عسيو هيجا هيج هل كاسو عديمو إن وجيي إن محكمة عالمية هيج وحنا كود دفاع دلك كينيا صدوا كلام مدحينا هذا جوجا ويليام سميروت يصدوا كلام وهو ركنيا تأو أحمد حبيني هو رئي دلك كينيا إن محمد أمين وقل ما إن جرنا عنا لسيو وانين كرتيله وانين كينيانا إن كسو سومالي laakiin waa Soomaali u dhashay dalka Kenya waa Soomaali wax ku soo bartay dalka Kenya waan ognahay in Kenyaanka ay aad uga naxeen in Kenyaanka ay naciib yihiin in nin Soomaaliya jago noocan loo dhiibo waxaan ognahay hadda taliyaha booliska dalka Kenya waa nin Soomaaliya waa Nuur Gaabo DPP ga waa nin Soomaaliya waa Nuurdiin wasiirka gaashan dhigga mas difaaca dalka Kenya waa nin Soomaaliya Adam Barre Ducale marka waxa uu muuqataa in amaanka dalka Kenya gacanta loo galiyay Soomaali Soomaalidu waan ognahay wadad geesiyaal ah wadad diyaar u ah in ay difaacaan dalkooda waa hagaag runta weey midaasi Soomaalidana aad ay markaasi u soo dhaweeyeen talaabooyinkan special service unit ama markaasi laanta howlgalada gaarka ayaa lagu magacaaba inta badan dadka degan Waqooyi Bari ee soo aada Nairobi waa ay ogihiin dhibaatooyin badan ayaa laga mara inta u dhaxaysa xuduuda kasoo bilow Liboye ilaa iyo Nairobi dhaxda inta aan la gaarin Garissa una dhaxaysa qaxootiyada ilaa Liboyo waxaa jira koox la yiraahdo anti-terror kuwa iyagu dadka baabuurta kala daga cid ay ka shakiyaan naqaata bal iyagu kooxdan iyo taasi waa isxiriiriyaan marka miyey si ahaan doonaan kuwa ka howlgala halkaasi mise special service unit ka ay raaci doonaan anti-terror iyo SSU way kala duwan yihiin anti-terror waxay la dagaalantaa argagixisada waxaan ognahay in gobolka Waqooyi Bari inta badan ay isugudaha u soo galaan al-shabaab kuwaasoo dhibaato kala duwan u geysto shacabka Soomaaliyeed sidoo kale dadka ku nool ee gobolka Waqooyi Bari aniga ahaan uma maleynayo in la kala dari doono anti-terror maadaama ay waddanka ka ilaaliyaan argagixisada waxaan ogeyn isbuucii la soo dhaafay in al-shabaab ay gudaha u soo gashay ismaamulka Mandera halkaas
كلها يصير شعب ربنا تدوك على أي هلا يصير مثل أي قرحيين أن شركتها أن سفاريكوم أي قرحيين مركا أن أنت ترى يجا لما كلا درد دونه ما دام أي أن لدى قالان كوحدة أرجع حسدا لكن وحن أوجه هاي إن أي يرين دونان أن لبكي يكون هاي شعب كصومالي كوس وكل سفره قارصة يصدوك على وجار يمنديرا وهجا قاد يوم هسي هاي كسنة وحوها عبد الرحمن ويسقو نلف غدي إبراهيم شدي قدم بيدعدوين كتلك كي مركا لقى هلا يو إن دي سي أي ذا جبهان بهلاقة ترى لانك مدهاي تاو لغو مقعبو Special Service Unit تاو مدحوينها وأمر كسي هدبا هايا دان أيا يدو وحايكا هوس شقين جرتي دي سي أيدا حرون تدوغوين أيانا أهاي ديغان كا كيامبورو دو هالكا أو يغو أي كهو الغليين أرنتان أيانا إمان ساكد مركي داقاق مركاسي داب أه إسلام مركانا سي دك داقا ووقا داي هوغان كاسر مركاسي بوليس كدالكا كي Inspector General Police Noor Gabo كدب أمر كي لغو سيانا هو كشاعي دمان واحدة سي مدحدة كتر سريد أيانا قبي أهام باه لغا مساعقا ركود نوح لشيقيا إن دي سي أيدا أي لشيقين دونان هالكا أي كاهاي مركي هرا Special Service Unit أدبات لابدن أيانا إمان إسا مال ما أنكجب مركي مدحوينها ومقعابي محمد أمين إبراهيم لورا مقعابي Director of Criminal Investigation دي سي أيدا يدونا لغو بدلي هقامي هرا واحدة سي جورج كونيتيا كاو إساغو حلكان إساغا حلالي بشي سبتمبر كدب أفر سنوه أو إساغو حلكا هايدا سي هايي أمين أيانا وحا أو إساغو ياي حلقان هقانكا دي سي أيدا هرانا أسو نغضي أغاسمها قود واحدة رمها قودها بوليسكا دالكا كينيا وحانا إساغو طلابوين عجيبو كسمي يدعدوين دالكا كينيا كدعا يسيدا لباكون تضبية طبعا طلابوين كي إساغو أو قايب تكلا دباسو مالدها أيانا مركان تلمامي إن قولة تابنك روه دور شدي دعضي أي أطاي حكو ذا مرك لغاها ضيو حلالك أي هلين دادك سوماليا دي يغو كومتلا دولة دا دالك كينيا وهقاميه مدحويني وليام ساموي روتو هدبو ويحي كسو كردا وراركا سيه برامشادة دالك كينيا هي وليبا حوغاها قدن بيي هل كان ياني دون كلاو ذاقي دونا ساحبيال سيادو هشانا ركونتا جانالكا أو سبسكرايب سارتا مغالكنا لسي وذاقا سي أي مركاسي سوماليا ده وغفرح ذا ويحي أركتي يفكر وأتكوكا ويسو مدحدة سوماليا ده أو يغو حلقان مركا لغا هاللايو تالادة سوماليا يغو كقا تحيطا مراركا قار براها انترنت كو يغو أي كهلان لفكارها ساحدة مداما سوماليا ده ايتاي دات حيل ديري أركتي فوق له مركا لغا هاللايو هول قلينتا هولاها هورتبينتا له تاري كولان تيدان بي انتا امبرامشي واربحيني واراركوان كدوان ديب آنو غو كل مينو وحانو دين كودا فينا ساحي بيال سيدا يو نبت قليب